waxaa nabiga sallallahu alayhi wa sallam caadow ahay dagaalka markuu dhamaado inuu yiraahdo yaa maqan sidii uu caadada ahayd ayuu maalin weydiyay markii uu dagaalkii idlaaday yaa maqan markaasay asxaabtii ku tiri cidna markaasuu yiri laakiin waxaan tabayaa julaybiib dabadeed way baareen oo shuhadadii ay ka dhex heleen isagoo weliba dhinac yaala 7 mushrikiintii ah uu dilay aakhirkiina ay isaga dileen madaxiisa inta uu nebigu sallallahu calayhi wasallam istaagay ayuu yidhi 7 ayuu ka dilay markaasay isaguna dileen ninkani waa wehelkayga jannada kadibna dhabta ayuu ku hayay meydkiisii intii qabriga loo qodayay waa julaybiib ninkaasi saaxiib waxa uu ahaa nin muuqaal ahaan foolxun oo caydh ah sidaas ayuuna xisaabaha adduunku ahaa se ilaahay agtiisa sheekadiisu weji kale ayay ka leedahay oo waxa uu ahaa ninuu qalbigiisu qurxoon yahay iimaankana uu hodan qaniya ka yahay markii u dambaysay uu adduunku ka tegayeyna waxa uu intiisii u dambaysay ku sii qaatay dhabta nebiga sallallahu calayhi wasallam intii ay qabriga u sii qodayeen alla gabagabadaasi wacana wakhtigaas u dambeeyey uu adduunku ku sii qaatayna wanaagsanaaya ilaahayow qaatumada khayr noogu qatim saaxiib arrintu marnaba maanay ahayn mid wejiye la xiriirta ee waxa ay taagnayd qalbiyo quruxda dhabta ahina waxay ahayd ta ruuxda dugsoonka wada dhaqanka iskuturidda u dhimrinta iyo hadalka dabacsan arrintu marnaba ma aanay noqonin mid la xidhiidha jeebabka ee waxay la xidhiidhay qalbiyada hantida dhabta ahina waa ta ruuxda waxay ahayd arrintu iimaanka sida buuruhu ay dhulka ugu qoto dheer yihiin ee aanay dhacdooyinka habeenkii gelgeli karin yaqiintaas fac weynna isgadgadiga waayuhu ma suldaaraan yacnii mahagardaamayso oo ma beddesho nabaadiina saaxiibayaal